الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يظلم فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال امروين دقيقة كوبان وحان ادين سينينا وردك دقا كاسو هاد تاغن بإذن الله باري كولاشن ويقوب بدايهين دادك يساو عاية وحان جعال هاي انان ديب اسو مقالنا ولا ليال ساد ودنتين يمالو البوء جوكتان با مركا لكسو دوادة ساوثن ميديا كوبريشن يتيم كجوكتا علوس امور هاد تاغن ايان ربنا انان شاقنو سيدي دي اهان با ابدع سيس لفتا قران كراساي oo macni fariin baan u direynaa fariintan hadii ay la gaarsiin kara la gaarsiyo karasaay haaraan baa ku timaaday umadan macni madaxweyne muqtar roobow iyadoo ay macni wada taageersan tahay ayaa loo qabtay dalka xoreyn lahaa ninka la leeyahay sideeda ahaanba tiimkii shariif xasan sheekh aadan la soo shaqaystay 99% waa macni waa lugooyo waa dadka dalka iibsaday waa dadka ma arkaysee dhibaatada intaasi la-eg jamhuuriyadda barakaysan ee mailand gaarsiiyey wey waxaanu leenahay haddii tiimka shariif xasan sheekh aadan aad ka wada taqal macnii aad ka wada taqalusaysid waxaan u baahannahay maxamed ibraahim najax ninka loo yaqaano oo ku magac dheer master nijas oo aad u magacowday guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakaysan mailand ninkaasi macnihii waa in aad ka qabataa meesha ummadda mailan ninkaasi waa inay iska qabtaan ninkaas haddaysan iska qabanin wallaahi billaahi way ka qoomamayn doonaan dadka mailan ilaahay baan ku dhaartay dhulka shabeellada hoose macnihii gacantiinuu ka bixi doonaa najax dhibaato culus buu ku hayaa
مستر نجاس دب علوس بو كوهايا معني لولك مايلان جريتانك مايلان ايو خطر كوية هيقودهان معني ننشع ليسي ماشا ميال المقدر ريسي ماشا ميال ماشا مصير بايال ماشا مصير كأمض ملايين تمايلان الدولمان تضباطن كسنان كهادلينا نجح اما النجاس محو سميي بلو فيرسو ولا ليال وحاب بالله بطي حرينتا قبل كشبيلاه هوسي هاول قلدي ساب اللوضي حالي بي اهيد مركا ريدين شيغا يي سدح مال موت قده هيدا او ماركا يسا ان لقبان دونو جنة علي ان لقبان دونو haddana waan ku sii adkaysanayna xalay waxaan idiin sheegnay buundada jannaale in ciidamada danab ay degeen ay qabteen saacadaasi la taagan yahay maanta ciidamada iyagoo base ku lahaa buufo bacaadka ciidamo hor leh oo macnihii awood badan ilaahay baa awood leh ayaa macnihii yimaaday buufo bacaadka oo ka tirsan macnihii deegaanka macnihii degmada marko ee gobolka shabeelaha hoose buufo bacaadka ciidamadii lagu soo dhaweeyey sawirada wixii oo dhan hadda soo bandhignay gudoomiyaha degmada marka geesiga halyeyga ah mudane waafow ayaa markayse macnihii hogaaminayay soo dhaweynta ciidamada cusub iyo saraakiisha la soo dhaweynayay oo macnihii qalabaysan laakiin najax dhibaatada uu sameeyey baa waxay tahay markii uu ogaaday saad ogtihiin jannaale britola la qabanaya waa maalintii saddexaad aan qabsannay sida aan horeba idin kugu sheegnay britole jannaale keliya lama qabanaye sida qorshe uu yahay haddii aysan wax iska bedelin ama xeelad military aan dib loo dhigin jannaale iyo tuulooyinka ka ag dhow oo dhan britole ayaa la qabanaya haddii ilaahay uu ka raali noqdo hadalka aan leenahay waa hadal tifaftiran oo qorshaysan oo military waay waan sii sheegaynaa maalinta beri ah macnihii jannaale iyo maarkayse macnihii inta ka ag dhow oo dhan waa la qabanaya oo waa loo dhaqaaqay ciidamada waxaan idiin sheegay in ay soo degeen hadda aan idinla wadaagnay meesha loo yaqaano buufow bacaadka in lagu soo dhaweeyey maanta sawirada aan idin tusaayana waa kana SMC ay idinla wadaagayso soo ma jeedaan waa kana dhulkan waa taqaanaan waa marka iyo aagaasi waa gobolka shabeellaha hoose maanta ayaa lagu soo dhaweeyey buufow bacaadka lagu soo dhaweeyey baabuurta waa kuwaas oo macnihii militariga ah sidoo kale waad aragtaan gudoomiyaha degmada marka gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakeysan mailand waafow oo soo dhaweynaya saraakiisha qabanaysa macnihii ciidamada deegaanka jannaale gobolka marka ee jamhuuriyadda barakeysan mailand britole howlgalka berri buu dhacaya haddaan sii sheegayna waa kuwan ciidamada oo iyagu buufow bacaadka lagu soo dhaweeyey maantay sidoo kale waa karaa madaxda gobolka gudoomiyaha degmada uu hogaaminayo iyo saraakiisha ciidamada oo iyagu maarkayse jannaale ku sii jeeda oo maanta lagu soo dhaweeyey buufow bacaadka waa kuwan saraakiishii lasoo dhaweeyey oo ka howlgalaya jannaale iyo maarkayse tuulooyinka hoos imaanaya alloore markuu arkay najax in maalinta britola ah saacadaha kadib la qaban doono jannaale deegaanka jannaale ee laga xukumo xarunta gobolka shabeellaha hoose marka markuu ogaaday ninka la yidhahdo nijaas hadda xamar uu joogaa saacaddaas aan idinla hadlaayo magaalada muqdisho ku sugan yahay oo reer galmudug ay ku waardiyeeyaan oo macnihii isbaarooyinka yaalla intuu qalinka ugu jiido warqadda macnihii lacagtana ay qaataan dadka deegaanka laga qaadaa isagana 2,000 laga siiyaa shirkadda gire ayuu meesha ku ilaalsadaa walaalkiis awal kursiga $300,000 macnihii Shariif Xasan macnihii kula gorgortamay $200,000 dahabshiil bank loogu shubay Shariif Xasan isla markaana uu usoo qaaday Maxamed Mursal oo state-ka joogay wasiirkii madaxtooyada ahaa Shariif Xasan haamaan yare loo yaqaano sidaa awgeed najax ama nijaas saad u taqaanaan jannaale in la qabanayo britole markuu ogaaday cawada saacad ka hor facebookiisa gala facebook wuxuu ka soo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka jannaale gobolka shabeellaha hoose jamhuuriyadda barakeysan ee mailand hadda ayuu wuxuu ka soo magacaabay facebookiisii warqadda waa tusaa waana idin tusaaya annagu macnihii been ma sheegayno laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay isagoo xamar jooga
markii uu ogaaday in la qabanayo macnihii in la qabanayo markuu ogaaday sababta uga soo magacaabayo waa maxay? Waa kana Ibraahim Najax ayaa hadda soo magacaabay, waa kana Facebook ka soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Jannaale gobolka Shabeellaha Hoose arrimaha bulshada ku-xigeenka. ninkaasi marka ma deegaanka u dhashay macnihii ma Maylamba mise macnihii dadkii Mooryaanta ahaa ee deegaanka haystay oo 30 sano dadka dhacayay, kufsanayay, boobayay, macnihii wax dhiigga bani aadamka Maylan dharaar iyo cawaba qubayay. wuxuu u magacaabay nin lagu magacaabo Maxamed Faynuus oo ku magac dheer Bood ayuu u magacaabay Najax guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Jannaale gobolka Shabeellaha Hoose Jamhuuriyadda Barakeysan ee Maylan. ninkan la magacaabay oo loogu yeero Maxamed Faynuus Bood waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan Galmudug, gaar ahaan Cadaada ayuu ku dhashay kuna barbaaray una dhashay. shaqo kuma leh Shabeellada Hoose. waxaan isu jirnaa ugu yaraan 500 kilomitir baan isu jirnaa Maylan iyo ninkan loo magacaabay dhulka macnihii 500 kilomitir qiyaastii ugu yaraan bay macnihii isu jiraan meesha loo magacaabay. waa dadkii dadka dhacayay, waa dadkii dhulka boobayay, waa dadkii maarkayse gabdhaha kufsanayay, waa dadkii maarkayse dadkii afduubayay, waa dadka macnihii geedaha cambaha macnihii jarayay, macnihii waa dadkii dadka macnihii beerood intay ku qabsadaan ku falaayay weeye ninkii u magacaabay. su-aal aan isweydiino marka macnihii qarnigan waa la xisaabtamayaa, macnihii Najax ama Najaas haddii gobolka Shabeellaha Hoose Mooryaantii isbaarada dhiganaysay uu deegaanada u magacaabayo oo macnihii title uu siinayo si weliba isbaaro sharciyeysan oo hadhow dadka deegaanka iskale loogu sharciyeeyo in la dhaco la kufsado, ninkaasi yuu matalaa? ma deegaankuu matalaa? ma Maylan buu matalaa? kuwa noocaasi in la israaciyo oo macnihii meel looga soo wada jeesto laabudda way tagaysaa, gacanta in loola tago waay. nimankan macnihii dabadhoonnada ah oo deegaanka lagu qabsanayo macnihii dubkooda korona Maylan ah taytalada noogu fadhiya dadka Maylan waxaa loo baahan yahay war nimankaasi wax kastoo lagu samayn kara in lagu sameeyo, guryaha in loogu dhaco, si kasta nimankan in macnihii layska qabto waay, shanta farood iyo calaacal in laysaga qabto waay, dawo kale haba yaraatee ma jiro. haddii kale way idin gumaynayaan, way idin gumaynayaan, way idin gumaynayaan, way idin gumaynayaan. warkan isbaarada dhigtay baa ron, haddii macnihii lagugu sharciyeeyo nin deegaankan u dhalan isbaaro dhiganayay, wariya waa kaa Galmudug inta nin Maylan ha tago oo macnihii loo magacaabo oo isbaaro dhiganaya loo ogolaado wax caqliga galaya maahan, wax la ogolaan kara maahan, wax la maqli kara maahan, xaqna maahan, xalna maahan. wuxuu Najax samaynayo? muxuu uga faa'iidaystay marka? ayaan dhaweyn Najax ama Najax wuxuu soo jeediyey macnihii in guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda deegaanka Jannaale uu u magacaabayo nin isaguna Galmudug kasoo jeeda. bal u fiirso guddoomiye ku-xigeenka isbaaruu raadinaya soo ma jeedin? guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Waafow oo ah guddoomiyaha degmada marka gobolka Shabeellaha Hoose Jamhuuriyadda Barakeysan Maylan gaashaanku u daruuray waa uu diiday. wuxuu yidhi adigu shaqo kuma lihid oo guddoomiyihii gobolka tahay, aniga ayaa xaq u leh guddoomiyaha deegaanka. midda kalena nin ma arkayse aan deegaankan u dhalan ama naag uma magacaabi kartid deegaanka dadka u dhalay u dhashay ayaa loo magacaabayaa. okay, sidaa markii ay kala gaadhay Najax ama Najax gadaal buu u noqday caawa. marka haddaan idin tusay sawirada Beritoole, Jannaale iyo tuulooyinka hoos imaada waa la qabanayaa oo gacanta lagu dhigayaa, shabaab waa laga saarayaa berri haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, guusha Allaha dhiiba. laakiin balaanka sida uu yahay dibna waa loo dhigi karaa oo annagii baa sii sheegnay way dhici karaysaa, laakiin xaqiiqada waxa weeye Beritoole in Jannaale gacanta lagu dhigo waa. sawiradana waanba idin tusay, haddana waan idinku celin doonaa. waa kuwan markaysa ciidamada iyagoo buufo bacaadka lagu soo dhaweynayo oo macnihii Beritoole u darban in ay gacanta ku dhigaan dhulka aan idin sheegay. waa kan gaadiidka markaysa maanta soo gaaray buufo bacaadka oo ku sii jeeda caawa ku sii siqaayo berri qabanaya Jannaale ka howlgalaya. waa kana guddoomiyaha degmada marka Waafow mudane Waafow oo markaysa macnihii soo dhaweynaya buufo bacaadka maanta ku sugnaa. sidoo kale waa kana ciidamada ee ka howlgalaya halka loo yaqaano Jannaale. sidoo kale waa kana macnihii ciidamada ka howlgalaya
oo waafow uu soo dhaweynayo buufow bacaadka uu ku soo dhaweynayo. Haddaba najax marka muxuu ka faa'iidaysanayaa? Isaga wuxuu u shaqeeyaa dadka reer galmudugu u shaqeeya oo xaaraanta ku haysta dhulka, oo macnihii deegaankan ayaan dhaweydna farmaajo intay u tageen yiri howlgalka shabeellada hoose annaga gacanta naga saar, annagaa shabaab ka saaraynay, waa waraabe hilib u dhiibo, waraabe adigu hilib ma u dhiiban lahayd? Macnihii qof deegaanka aan u dhalan oo 30 sano dhacayay, kufsanaya, boobaya, howlgalkiisa aniga ii dhiib. Dadka deegaanka aan marjalaasgareeya sooman 4 milyan ee ku nool shabeellada hoose. Macnaheedu marka wuxuu yahay walaalayaal, maantay markuu aaday guddoomiyaha degmada waafow buufow bacaadka markuu aaday nijax uu ogaadayna berri in deegaanka Janaale ee jamhuuriyadda barakeysan Maylan la qabanayo shabaab laga saaraayo uu ogaaday, ayuu Facebook ka soo magacaabay guddoomiyaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka shabeel deegaanka Janaale ee ma arkaysa jamhuuriyadda barakeysan ee Maylan uu soo magacaabay. Danta uu kaleeyahay waa maxay? In la qabanayo ogaaday, inuu ka faa'iidaysto rabaa. Laakiin sharciyan markaan u noqono waa kanaa, Facebook uu ka soo magacaabay isagoo xamar jooga nijax. Waxa uu soo magacaabay Maxamed Faynuus Bood oo reer Cadaada ah, oo macnihii Cadaada ku dhashay, ku barbaaray, ku soo koray, oo qori caaradiisii shabeellada hoose ku jooga, isla markaana ummadda deegaanka dhibaataynaya u magacaabay najax. Yuu u shaqeeyaa nijaas, yuu u shaqeeyaa macnihii yaa soo dirsaday, yaa dhaqaalaha ka dhiibay? Haddaad ogaateen xamaruu fadhiyaa. Howlgalkana caawa wuxuu ka dhacayaa Beritoole shabeellada hoose, wuxuuna ku magacaaban yahay guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose. Raggan uu magacaabayo waa raggii Shariif Xasan markii uu joogay, intuu Shariif Xasan u diray Cadaada diyaarad ka soo saaray isbaarooyinka macnihii heshiis kula galay ku yuukaystay waay. Marka dad ay isyaqaanaan oo koonto ay wada leeyihiin deegaanka nuugaya u dhalanin, oo shalay hadday mooryaanimo ku joogeen, maantana deegaanka haddii la xoreynayo doonayaan waay inay dowladeeyaan, mooryaantii inay kuu sharciyeeyaan dadka madaxa laga sii tumo. Marka hadhowdiina xafiisyada kuwa u fadhiisanaya gobolka isla tuugadii isbaaristayaasha ay noqdaan. Marka sidaasi daraaddeed wuxuu ka faa'iidaystay najax guddoomiyaha degmada marka gobolka shabeellaha hoose ee Maylan oo maanta buufow bacaadka aaday, ayaan dhaweydna ka diiday in ma arkaysa shabeellada macnihii ka diiday guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Janaale in uu u magacaabo nin reer galmudug ah, waafow uu gaashaanka u daruuray. Cawada marka saacad iyo daqiiqada ka hor ayuu soo magacaabay najax Facebook uu warqadda soo dhigay, Facebook uu ku soo magacaabay berri in la qaban doono markuu ogaaday. Okay, xaq ma u leeyahay xataa haddii la yiraahdo guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ma magacaabi karaa guddoomiyaha deegaanka Janaale? Maya, isaga xaq uma leh. Hadduu shisheeye yahay maba magacaabi karaba. Dastuurka federaalkana ma qabo, midka maamul goboleedkana ma qabo. Laakiin sharciyan haddii loo noqdo waxaa magacaabi kara guddoomiye degmo, ayaa magacaabi kara. Maxaa yeelay Janaale waxay hoos timaadaa, Janaale degmo maahan, Janaale waa deegaan, deegaan waay. Deegaankaasi wuxuu hoos imaanayaa degmada marka, ayuu hoos imaanayaa degmada marka waxaa guddoomiye ka ah mudane waafow ee Maylan. Marka guddoomiyaha degmada magacaabi kara marka guddoomiye deegaan la magacaabayo, ee guddoomiyaha gobolka ma magacaabi karo, xaqna uma lahan guddoomiye deegaan. Inaan isla fahamnaa fiican sharciga, guddoomiyaha gobolka wuxuu xaq u leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka inuu magacaabo isaga. 8 degmo ee shabeellada hoose waxaa xaq u leh guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha degmadana wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo deegaanka oo degmadiisa hoos imaanaysa. Marka sidaasi daraaddeed macnihii najax ama nijaas sharci kaboodkaasuu sameeyey, dulmigaasuu sameeyey, xamar uu caawa jiifaa, berri markii la qabanayo uu ogaaday, intaana howl ay dhacday ayuu ma arkaysa macnihii warqadda Facebook uu soo dhigay uu yiri ninkaasi Maxamed Faynuus Bood la yiraahdo oo Cadaada u dhashay kuna dhashay ku soo barbaaray oo isbaaray iyo xoog iyo dhac iyo kufsi ku yimaada shabeellada hoose oo xoog ku jooga qori caaradiisii ayaan u magacaabay buu leeyahay. Wuxuuna u raadiyey inuu ka dhigo guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ayuu isku dayay Janaale inuu u magacaabo maalmo ka hor, waafowse wuu diiday. Sidoo kale najax hadda ka hor waafow guddoomiyaha degmada marka ee Maylan markuu Kambaale aaday oo Uganda u safray, oo sawirkiisa aan idiin soo bandhignay,
markuu ogaaday waafow inuu ku maqan yahay Uganda, najax laba qofood oo Morian ah oo macnii aan u dhalan deegaanka oo xoog ku haysata ayuu marka keenay, isagoo rabay IOM inuu ka gado iyo USAID xarunta gobolka oo ku taala Janaale ayaan dhisaynaa baa la yidhi, si uu uga dhaadhiciyo xaruntaasi in loo raro afgooye, afgooye oo reer Galmudug ay xoog ku haystaan awooddooda ay joogto, si meesha xafiis uga furto kuwa ka hoos shaqaynaya iyo kuwa la shaqaynaya iyo kuwa ilaalinayaba Mooryaanta reer Galmudug inay noqdaan, isagoo rabay. Sawirkaas waan idin tusnay, Facebookyadana waa soo dhignay. Marka sidaa awgeed, ninkaasi khatartu soo wada ma dhowa, isku daygaana maanta kaliya ma ahayn. Imise tignika maanta macnay buufow bacaadka ku dhaqaaqaysa Baritoole? Haddaan kuu sheegaya, waxaa ku dhaqaaqaysa ilaa hadda tirada intaan ognahay caawa wixii kusoo biira waa wax kale, 62 tignika ah ayaa ku biiri doonta oo gaariga ugu fudud u yahay macnihii noocaasi. Gaariga macnihii ugu fudud hadda macnihii ciidamada dagaalami doona waa noocaasi. Baabuurtan xabadda aan karin ah ayaa socda Baritoole, ilaa 62 gaari oo tegnika ah ayaa buufow bacaadka, 3 meelood ay ciidamada kasoo geli doonaan saan sheegnay, dhankaas iyo maarkaysa lambar 60 aw dheeglay mari doonaan Janaale, saas ayay maarkaysa ku weerari doonaan. Danabna wayba soo dhaqaaqday, haakaw bay soo martay, macnihii howlgalkeedu way bilowday. Sidoo kalena maarkaysa nimankaana buufow bacaadka maanta lagu soo dhaweeyay waa ka 62 gaari oo gawaadhida xabadda aan karin ah ayay wataan. Janaale kaliya lama qabanayee, Janaale wixii ka eg dhow oo dhan ayaa la qabanayaa tuulooyinka ah, haddii Allaha awoodda leh maya uusan dhihin, ilaan maamulka samada ayuu ka yimaadaa. Marka ummadda Maylan waxaan u sheegaynaa war macnihii dadka nijaasta ah oo macnihii dabadhoonnada ah oo mar walba macnihii dadka deegaanka ku soo duulay macnihii daba taagan oo dadnimadoodu aan macnihii isba aan u istaagi karin oo aan aaminsanayn inay keligood istaagi karaan oo Ilaahay inkaar ku riday, inkaartii Nebi Maxamed ku dhacday, samada laga soo habaaray iyagoo barwaaqo leh oo hodan ah wax walba haysta, aan aaminsanayn dadnimadooda iyo inay 9 bilood ku dhasheen inaysan wax noqon karin, dadka dekadahaasi leh, badahaasi leh oo Soomaaliya statistikiska la sameeyey 65% ah, waxaan leenahay aan iska qabanno, yaan la ilmo adeeraynin, yaan la qabiilaynin, yaan laga dhigin reer gooni ah, yaan laga dhigin abti, yaan laga dhigin adeer, yaan laga dhigin xaas, yaan laga dhigin dumaashi, yaan laga dhigin seedi. Dadkaasi iyagaa masiirka ummadda Maylan jiilasheena hadda macnii soo barbaaraya. Ma waxaa rabtaan caruurteena in la caayo oo la yiraahdo kurdi baateen dhul ma liidiin? Ma waxaa rabtaan caruurteena in beeraha lagu qoto dhulkooda oo la yiraahdo badarka aad soo saarteen baa waxaa cuntaan idin ka siinayna inta kalena macnihii dibadda loo iibgeysto, mooska ay soo saaraan la qaato? War ma saasaa rabtaan dadka Maylan? War caqli la imaada, caqliga maanyafuulka soo dhaafi waayey waa inuu isbedelaa. Kuwa suudadka ku xiranaya baydhabo redow redow 7 sanay fadhiyaan maanyafuulka, 10 sanay fadhiyaan maanyafuulka, cambihii, galeydii, muuskii, wixii oo dhan waa la daldalanaya, bal haddana waaba lagu sharciyeynayaa. Reer Galmudug oo 30 sano haystay maanta tabartu ay ka dhammaatay, dhammaystir kaliya u baahan oo macnihii waxba aan ahayn oo macnihii madaxdoodii xataa Kenya qaxooti ku ah ayaad u haganaysaan, dhibaato idin haysata maya, maya. Wariyaha macnihii waxaaga cisho, xaniyahaaga la soo bax, dadnimadaada u noolow. Qof Ilaahay abuuray oo weji ah ka raadinaysa guur iyo gaabsinayaysan jirin qadiyadaada markay taaganta, yaa naguu soo qoslin? Ilma adeeraan nahay iyo nin qaran baa tahay iyo war nin adiga islaantaada usoo socdo waay, nin cunugaaga usoo socdo waay, nin gabadhaada kufsan rabo waay, nin kule macnihii jareer baa tahay weeye, nin kule macnihii xamreer xamar carab xun baa tahay waay, nin kule eelaay xun baa tahay waay, nin kule waxa weeye ma arkaysa macnihii Soomaali matid oromaa tahay kule waay, dhulkan adaa iskale kaagana soo horreeyey. Kaana bixi maayo isagoo saas ku caynaya bukureyda iyo koostada iyo galeyda iyo misagada iyo soorta, macnihii ayuu cunayaa wuuna kugu caynayaa adaana iskale dhulkii. Marka sidaa daraaddeed war xataa hadduu ku caynayo muu kaa tago, kaa tegi maayo. Marka isku soo wada duub la ogaayey ilka doofaar waxaa la yidhi sahansan, ilka doofaar sahansan baa la yidhi.
marka sidaas daraadeed walaalayaal shaqsi qabiilna ma noqon karo, shaqsi tuug ah oo dadkii dhulka dhacayay macnihii u fududaynaya qabiilna ma la qabiilayn karo. Taasi karasaayaan ka diidnay, karasaaya kuwa inay qabiilayaan isku dayeen, kuwa waxay isku dayeen in Mukhtaar Rodo ay qabiilayaan, waxaasoo dhan waan diidnay annaga, ma shaqaynayso. Dadka isbedeldoonka ah, miskaxdoodu xorowday ee horu socodka, malaayiinta dal iyo dibad jooga, dhallinyarada ah, waxaasi diidnay. Nala marsiin maayo, najax waa tuug. Aabihiisu ceeb male, hooyadiisu ceeb male, qabiilkiisu ceeb male, qabiil sharaf luu ka dhashay, maylan ayuu ka tirsan yahay, laakiin waa tuug. Weliba tuugada way kala fiican tahayo, tuug wax qabsada iyo tuug waxaa jira macnihii dabadhoon ah, qabaan ah, qabaan weeye. Ninka qabaankana waa in layska qabtaa oo adiga ku baxdalaya. barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Janaale xaaladiisu waa sidaas baritoole, waxaan sugaynaa janaale oo beri la qabta haddii ilaahay uu ka raali noqdo, ama cilad farsamo military loo hakada. Laakiin gawaadhida waa inay tusna, ciidamadana way socdaan. Maantana buufa ubacaadka ayaa gurmadkii ugu dambeeyay lagu soo dhaweeyey. Walaalayaal, laifyada anagu ma jeclin inaan maalin walba iska taagnaano, laakiin sababtaan usoo gelayna waxaa weeye in wixii ugu dambeeyay degdeg aan idin siino. Marka dardaarankeena waxaa weeye rabbi ka cabsiga. Waxaan isu dardaarmaynaa camalkana ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii eebba wuu arkayaa, sahaydana badso, safarku waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siine, haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye waxaan isaga tegi doonaa buraanbur cod hallaansi ah lagu qaaday oo ay qaadayso marwo u dhalatay jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, geesiyadda gaariyadda libaaxadda loo yaqaano Marwo Faadimo Ibraahim, oo ma arkaysee codkaygu sidii waranka oo kale u baxaya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo buraanbur hal daqiiqo ka yar ku karbaashtay, bal aanu wada dhegaysano idama le Fardowsana. Warwa dalala yadihi gaba boqoli taage, ee Mukhtaar xabsi boow. Mukhtaar xabsi boow, galoho xaasid aqabsaade.